kala diisan weyd bala lacabii kala diisan weyd soomaali in been loo sheegay kala diisan weyd war soomaaliya ma kala tagto mana kala maaranto tan iyo maalintaan dhashay abaar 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 umeel noqon jiray xamse xasan waa ku salaamayaa cabdalle maxamed waa ku salaamaya abaarahaas intooda badan waxay ku dhici jireen waqooyiga soomaaliya ha ku dhacaan dadkaas waxaa usoo gurmin jiray mar walba most of the time waxaa usoo gurban jiray gobolada koonfureed ee barwaaqada ah ayaa mar walba usoo gurban jiray muuse maxamed. Maanta abaartu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd ee ugu xumayd. Xaliimad dayla oo ku salaamaya, haddii xitaa uu yimid nin Ingiriisa oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah oo xildhibaan haduu yimid oo Hargeysa xitaa